halkani waa wadanka TV qodobada aad ku daawan doontaan warka iyagana waxaa kamida madaxtooyada Soomaaliya oo ay ka soconayaan kulamo gooni gooni ah oo Fahd Yasiin uu la yeelanayo madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya khilaafka madaxda dowladda oo wajihi hor la galay iyo mas'uuliyiin qadka taleefanka kaga qayb galay sidii loo xalin lahaa khilaafaadkaasi musharrixiin badan oo walaac uu ka soo wajahay heshiis dhexmara madaxda dowladda iyo tallaabooyin qaybtood ay qaadayaan si meesha looga saaro heshiiskaasi itoobiyana dagaalada ka soconaya ayaa u muuqda kuwa xarga goostay way isku daaleen dhinacyadu waxayna maraysaa meeshii ugu xumayd wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada tigreyga iyo ciidamada dowladda federaalka itoobiya oo kaashanaya kuwa booliiska ee dowlad deegaanada ayaa daawan doontaan qodobadaas ayaana ka mid ah qodobadaad ku daawan doontaan warkayagii aan ku bilaabo madaxtooyada Soomaaliya waxaa ka soconaya kulamo gooni gooni ah oo Fahd Yasiin uu la yeelanayo mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya kulamada lagu xalinayo khilaafka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa u muuqda kuwa sii dheeraanaya waxaana weli soconaya qodobo aan lagu heshiinin qodobada ugu badan waa la isla meel dhigay waana kuwii ugu waaweynaa kuwa xilligan qalinka lagu wada duugay waxaase la sheegay inay jiraan qodobo kale oo weli mas-uuliyiintu doonayaan in la lafaguro islamarkaana laga saaro meesha midmada walba oo ka imaan kara kulamadan waxaa barbar socda kulamo kale oo xasaasi ah oo uu wado taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahd Yasiin Xaaji Daahir ahna la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxaana hadda la sheegay in kulamadaasi ay yihiin kuwa si gooni gooni ah u soconaya Fahd Yasiin Xaaji Daahir kulamadan wuxuu markii u horreysay ku bilaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ay ka wada hadleen sidaad ku daawateen warkayagii horeba dhinacyo kala duwan oo ku saabsan arrimaha qaranka doorashooyinka khilaafyada madaxda iyo sida loo dhammayn karo madaxweynaha Galmudug ayuu u ballan qaaday Fahd Yasiin Xaaji Daahir inuu qayb ka noqonayo kulamada lagu heshiisiinayo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya haddii aysan wax heshiisa gaarin madaxdu kulamadan ayaana u muuqda kuwa daba dheeraaday waxaana hadda soo faragelinaya la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Fahd Yasiin Xaaji Daahir oo waddanka dib ugu soo laabtay Fahd ayaa la sheegay in kulamadiisan uu ku xijiyey islamarkaana uu markii ugu horreysay marka laga tago madaxweynaha Galmudug uu la yeeshay madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo labada mas-uul ayaa kulankoodu waxa uu ahaa mid albaabada u xiran yihiin labadooda keliya ayuuna u bilowday waxa markii dambe ku biiray xubno ka tirsan mas-uuliyiinta waanwaanta wada waxaana la sheegay in ay ku biireen madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheikh Cabdiraxmaan waxaana la sheegay in kulankaasi la iskula meel dhigay sida ugu macquulsan ee lagu wajihi karo qodobada ilaa iyo hadda aan la isla meel dhigin iyo sida meesha looga saari karo madmadowga dhex yaalla madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxaana mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya isku soo qaadeen sida ugu habboon ee khilaafkaasi meesha looga saari karo Fahd Yasiin Xaaji Daahir ayaa waxa uu dusha u ritay in uu meesha ka saari doono wax walba oo walaac ku keeni kara ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaana la sheegay in fadhiga oo la fadhiyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu u sheegay mas-uuliyiinta goobta ku sugnaa in waxa ugu badan ee ra-iisul wasaare Roble uu ka didsan yahay uu yahay Fahd Yasiin Xaaji Daahir islamarkaana inta badan uu u arko kulamadan in isagu uu soo abaabulay ajandayaal gaarana uu ka leeyahay balse Fahd ayaa waxa uu sheegay mas-uuliyiintan in diyaar uu u yahay wax walba oo lagu qancin karo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble si meesha looga saaro khilaafka hareeyay madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa uuna sheegay Fahd Yasiin in uu ogol yahay wax walba oo ay ku kacdo in meesha laga saaro khilaafka madaxda dowladda si horey loogu socdo arrimaha doorashooyinka dalka waxuuna sheegay in ra-iisul wasaaraha uu dhankiisa kulan la yeelanayo uuna kula meel dhigayo sida ugu macquulsan ee uu ra-iisul wasaaruhu u ogolaan karo heshiisyadan iyo in sidoo kale dhanka ra-iisul wasaaraha loo fuliyo waxyaabo ka mid ah ballanqaadyo uu ka helay Villa Soomaaliya iyo sidoo kale in diyaar loo noqdo sidii loola shaqayn lahaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waxaana la sheegay mas-uuliyiinta ku sugan isla markaana shirka qaybta ka ahaa in ay soo dhaweeyeen hadalka Fahd Yasiin Fahd
ayaa kulamadiisa ugu badan waxa uu ka wadaa magaalada Muqdisho madaxtooyada Soomaaliya, waxaana la rumaysan yahay in kulamadan fahad wado ay isku soo dhaweyn karaan mas'uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble siyaasad ahaan uu ka didsan yahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, isla markaana Fahad oo aqbala inuu la kulmo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya kala hadlo khilaafyadan, ogolaado tillaabooyinka uu qaaday, u sheego kiiska igraan tahliil in maxkamadaha la horgeyn doono, hay'addiisuna ay diyaar u tahay warbixin rasmi ah inay dhinacyada oo wada fadhiyo, isla markaana heshiis ay horkeento in ra'iisul wasaaruhu uu arrimahaasi ku qanci karo, isla markaana ay cadaadis ku saari karto inuu qayb ka noqdo heshiisyada kala duwan. Waxaana la sheegay in hadda heshiisyadaasi iyo kulamadu ay yihiin kuwo socda isdaba joog ah una muuqda in ay miro dhali karaan. Khilaafka madaxda dowladda ayaana taasi waxay u yeeshay weji horle, mas'uuliyiin kale oo ka tirsan kuwa dowlad goboleedyada ayaana la sheegay qadka taleefanka inay kaga qayb galeen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdi Casiis Xasan Maxamed Laftagaren oo ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa la sheegay in qadka taleefanka uu kaga qayb galay kulankan dhexmarayay mas'uuliyiintan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya uu ka maqnaa ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Koonfur Galbeed madaxweynaha xilligan hoggaamiya Laftagaren oo isagu kol hore isku hawlay sidii loo dhexdhexaadin lahaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in diyaar uu yahay inuu qayb ka noqdo heshiis walba oo dhexmara madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana uu diyaar u la yahay wax walba oo heshiiskaasi uu ku kacayo. Waxaana madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu sheegay in ay muhiim tahay in meesha laga saaro madmadowga u dhexeeya mas'uuliyiinta. Waxa uu sidoo kale sheegay inta uu socday kulamadii uu qaybta ka ahaa ee mas'uuliyiinta lagu heshiisiinayay in qaar ka mid a qodobada horumar laga sameeyey, isla markaana qodobadaasi ay mudan yihiin in haddaba hoosta laga xariiqo, isagoo sidoo kale sheegay in qodobada xilligaasi laysku mari la'yahayna ay u baahan yihiin in laga wada fariisto kulamo noocan oo kale la joogteeyo, laysla meel dhigo qaabka ugu macquulsan ee looga gudbi karo qodobadaasi. Waxa uu sidoo kale u soo jeediyey mas'uuliyiinta shirka qaybta ka in iyagu gooni ay shir u yeeshaan, isla meel dhigaan qodobada la isku hayo, isla markaana labada mas'uul ay u yeeraan ayna hor dhigaan qodobadan iyaga oo ka dalbanaya in midba qodobada qayb uu ka tanaasulo si meesha wax un isku tanaasulo u yimaado loogana saaro madmadowga ka dhex jira. Waxaana xuguhu tibaaxayaan in hadda mas'uuliyiintan ay qorsheynayaan in kulan gooniya ay yeeshaan qodobada la faaqido marka laga tago qodobada la isla meel dhigay kuwa weli la isku diidan yahay ee ugu adag ay isla soo meel dhigaan, isla faaqidaan, isla markaana u yeeraan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Kulankan waxa uu ka dhici doonaa madaxtooyada Soomaaliya, waxaana la filayaa in mas'uuliyiintu ay soo qaybiyaan qodobada la isku diidan yahay, kana dalbadaan in qodobada midba qayb uu ka tanaasulo si meesha looga saaro khilaafkan iyo madmadowgan dabada dheeraaday ee saameynta ku yeeshay arrimaha doorashooyinka. Xubno ka mid a beesha caalamka ayaa si adag uga hadlay Maraykanka ayaa ka mid a, waxa uuna sheegay khilaafka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya Maraykanku in saameyn weyn ay ku yeelanayaan arrimaha doorashooyinka, isagoo sheegay in dib u dhac uu ku yimid horaan doorashooyinka Soomaaliya, isla markaana khilaafaadkan ay keenayaan dib u dhac kale oo ku yimaada doorashooyinka dalka. Waxaana Maraykanku ay ka digeen in dib u dhac kasta oo ku yimaada arrimaha doorashooyinka uu dhiiri gelinayo rabshado ka dhaca gudaha waddanka sababa la xiriira doorashooyinka gadaalu dhacaya. Waxaana hadda la sheegay musharixiin badan oo ka tirsan midowga musharixiinta in walaac uu ka soo wajahay heshiis dhexmara madaxda dowladda iyo sidoo kale tallaabooyin ay la sheegay in ay u qorsheysan yihiin in ay qaadaan. Mas-uuliyiintan ka tirsan midowga musharixiinta ayaa waxay u arkaan kulamada u socda madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble in gadaal uu ka riixayo isla markaana uu soo abaabulay taliyaha adanaba sugida iyo sirdoonka qaranka ee Fahad Yaasiin. Mas-uuliyiintan waxaa ka mid a madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guleed. Waxaana la sheegay in walaac uu ku dhashay markii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee wadajir oo inta badan lagu yaqaanay in aad u dhaliilo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo taliyaha adanaba sugida iyo sirdoonka qaranka, uu qoraal kooban ku soo qoray bartiisa Facebook-ga kadib markii Fahad Yaasiin uu ka soo degay magaalada Muqdisho. Waxaana Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsama uu sheegay inuu soo dhaweynayo heshiis walba oo dhexmara madaxda dowladda federaalka Soomaaliya
waxayna u arkaan in tillaabooyinkan la qaaday ay yihiin silsilado Fahad Yaasiin uu soo qorsheeyey, iyagoo sidoo kale u arka isla markaana dhaliilaya sababta Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu u soo dhaweeyey heshiisyada socda iyadoon wax miro dhal ah ayse yeelan. Waxayna u arkaan in arrimahaasi ay yihiin kuwa uu qorsheeyey Fahad Yaasiin, tallaabooyinka uu qaadayana ay yihiin kuwa isaga si toosa ugu muuqda, waxayna ka digayaan waxyaabaha ka dhalan kara. Itoobiyana dagaalada ka soconaya waxay u muuqdaan kuwa sii xoogaysanaya. Ciidamada dowladda ee federaalka Itoobiya iyo kuwa Tigreegu waxay ku dagaalamayaan deegaano dhowra. Xoogaga Tigreegu waxay sheegeen in ay inta badan aagagaasi iyagu maamulayaan, isla markaana ay la wareegeen. Ciidamada dowladda oo kaashanaya maleeshiyaadka deegaanka ayaa iyaguna sheeganaya inay gacanta ku dhigeen deegaano dhowra iyo magaalooyin waaweyn oo aagaga dagaalka, isla markaana dhinacyadu ay ku dagaalamayeen maalmihii la soo dhaafay. Waxaana dagaaladu ay u muuqdaan kuwa sii xoogaystay, waana joogto dagaaladani maalin walba. Colaaddu xargaha ayay goosatay labada dhinacna way isku daaleen, waxaana la sheegayaa xaaladdu inay marayso meeshii ugu adkayd. Deegaanada la isku hayo ayaan la ogeyn ilaa iyo hadda halka xaalku sida uu yahay, waxaana jiran isgaarsiinta, waxaana labada dhinac ay guulo ka kala sheeganayaan warbaahinta taageerta. Warka Waddanka TV-na waa intaasi. Nabadgelyo.